maamulka gobolka saaxiib iyo xubnaha golaha wakiilada Soomaalidan ayaa maanta xariiq ka jiray ciil biyood cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Faradeero oo 20 km dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera waxana ciilkan ka hirgeliyay deegaankaasi hay'adda East Africa Welfare Development Association oo markana soo gaabiyay loo akhriyay idwaada oo ciilal biyood kala duwan ka soo hirgelisay gobolada kale ee dalka sida Togdheer iyo deegaanka kamid ah gobolka Saaxil waxana sidoo kale munaasabadani goob joogayaalka oo qashan kala duwan ee deegaankaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adaha lamaha dowladda ee gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi hadal uu munaasabadaasi ka jeediyay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay hay'adda idwaada oo iyadu hirgelisay ciil biyoodkan cusub ee laga hirgeliyay deegaanka Faradeero runtii waxa lagu farxo waxa la yiri meelan biyo olin baraka ma taalo horta barakadii maanta Faradeero maanta bay u bilaabantay marka biyaha la helo iskuulku wuu imanayaa malcaamadu way imanaysaa MCH-ku wuu imanayaa iyo wixii kale adeega bulshada haday tahay waxa kale oo imanaysa bulsho camiraysa bulshadu haddii ay biyo meesha ka hesho ama way imanaysaa meesha waxa magaalada loo degi waayay markii hore waxay ahayd waa biyaha oo ugu dhowaayeen Faradeero beebkuna wuxuu maraa 3 kilomitir ba xagga galbeedka maraa runtii taasaa suurtagelin weyday in biyaha Berbera ay oo in yar u maraa iyaduna ay ka qasanato maanta alxamdulillaah waxaan u mahadnaqayaa hay'adda qeyriyada ee waada ee uu Aadan Xasan gudoomiyaha ka yahay runtii waxa lagu farxo waxaan idin sheegayaa siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah gobolka Saaxil oo guban iyo xeebeed u badan in 15 kilomitir laisu jirsiiyo riigiga waddanka waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mid ah hay'adaha lamaha dowladda ee gobolka Saaxil sida isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo cuqasha deegaankaasi iyaguna tilmaameen ciil biyoodkan ahmiyad weyn u leeyahay deegaanka Faradeero una qayb ka noqon doona waraabka xoolaha iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi waxa kale oo halkan uga mahadnaqaya hay'adan aadan uu ka yahay mas-uulka Berbera runtii xaajada markii ugu horreysayna ma ahaydana markii ugu horreysay ma aha waa halku ka bilaabayba aad iyo aadna hay'ad uga shaqeysay haddaytay Togdheer iyo haddaytay Berberaba iyadoo in badan tuuladan ay ahayd meesha biyana la'ayd haddana biyo agmarayeen oo aanu dee waxaanu nahay war waa ganaax baanu ahay ba iska ahayd ilaahay aaho waqti bay sugeysay maanta haddii ay dee ilaahay shimbiru soo diray oo biyo qoday horta ilaahay waan ku mahadinaynaa kuwii u tacabgalay ilaahay shimbiru uga dhigeen waan ugu mahadnaqnay anaga wax ku tara waa lagu mahadnaqabaa dii waxna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha idwaada cadan xasan siciid isagoo tilmaamay inay ciidan tiro badan soo hirgeliyeen gobolada kale ee dalka ayna hadda u qorshaysan tahay inay kuwa kale ka hirgelin doonaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba gobolada kale ee dalka meeshani waxa weeyaan waa tuulada Faradeero oo magaalada Berbera ee xagga koonfureed ilaa 20 kilo ka xigta maanta waxaanu isugu nimid halkan bilowgii ceelkan riiga ayaan u qodayno magaaladan iyo dadka deegaanka areadan degan ururkan haddaan idinka waramo iwaada aan mas-uulka ka ahay ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyay tiraba waa 3 sanadood gudahood waa ceelkii afraad riiggii afraad weeyaan خالد حسن نور تلفزيون كما دعا حبنا لبولشا تيفي بربره